gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u xidhay injineer Faisal Cali Waraabe ayaa soo dhaweeyay dooda xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ay golahooda ugu soo bandhigeen qadiyada madaxbannaanida Soomaaliland. Gudoomiyaha u xidhay oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa yiri: marka hore hambalyeynaya xildhibaanada Ingiriiska ee arbacadii dhawaantay ka dooday arrinta Soomaaliland iyo ictiraafkeeda uu horkacayay xildhibaanka la yidhaaho Gavin, waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa xildhibaanadii gabadheheedeeduna asalkeedu reer beri ahaa Bangladesh. Arrinta Soomaaliland xil weyn baa ka saaran dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska aad bay nagu deynsantahay haddaan Soomaaliland nahay. Dagaalkii labaad iyo kii koowaadba waan kula qayb galnay. Wali waxay ahayn geesiyadii Soomaaliland ee Burma, dagaalkii Burma caanka ku noqday reer Soomaaliland bay ahayn. Waxaan leenahay Ingiriiska iyo shacabka Ingiriiskaba waxaan idinka baahanahay hiil intaa ka badan. Waan ku koobneen koox MB ah, laakiin shacabiga Ingiriiska oo dhan waan uga baahanahay. Dhinaca kale, waxa uu gudoomiyaha xisbiga cudda u bogaadiyay tallaabooyin uu sheegay inuu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd. Waxaan kale oo isna taliyeynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Kayd, inkastoo aan wasiirka aqoonin oo haddu halkaa maray aanan garteen, haddana intuu joogayna shaqo fiican buu qabtay. Shalayna kelmad fiican buu ku hadlay, imanku fi oo hadliyey tii aan ku baaqinay ahayd aan Soomaaliya lala hadal oo wax Soomaali la yiraa aanay jirin, ay tahay failed state, dowlad guul daraysatay. Haddana caan ku noqotay ta ugu musuqmaasuqda adduunka. Waa meel lagu cuno lacagta adduunka, lagu cuno. Waa la yidhaahdaa dowlad, waxaan dhisnaa security iyo nation building waxa la yidhaahdaa. Taasna waxaan leeyahay kuwa imani maayaan Soomaaliya, la'aana waxa weeye Soomaaliya waxay kugu habrataa maanta ma jirto. Ixtiraam baynu siinay, hawadii baynu siinay, hawadii aan isku haysanay ayaa wasiiradiina markaa joogay. Aqoon daraantooda ay ku wareejiyeen walaaladiya Soomaaliya noogu dhiiba ilaahay. Taas waxay markaa taqacaysaa tayada shacabiga reer Soomaaliya siyaasiyiintooda. Waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta kasoo jeeda dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeeyay inay talaafooyin u dhigaan horumarka iyo geeddi-socodka Soomaaliland. Waxaan jeclahay inaan qoladan xaasidiinta ah qaar baa inoo xaasidiin cadow ah, kuwaas waxaan leeyahay kelmad quraan leeyo Ilaahay subxaana wa tacaala kufaarta wuxuu yidhi ku dhinta caradiina. Anaga waxaan leeyahay ku dhinta xaasidnimadiina, kuwa gudaha jooga inaga ka tirsan iyo kuwa shisheeyahaba. Xaasidka waxba inaga qaadan maayo. Gudoomiyaha xisbiga cud ah injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu geesta kale xusay in 4 sano ee talada dalka hayay madaxweyne Muuse Biix Cabdi in aanay xukuumadiisu waxba ka qaban wixii laga filayay. Waxa weeye maalmahan waad arkaysaa ilaa Mareykankii, ilaa scholarskii, ilaa jaraa'idkii waaweynaa Soomaaliland carab ay ku hayaan. Wanaagaa inoo soo socda iyo iftiinka inoo baxay, waxay dowladda Muuse ka shaqaysay ma aha, waa wax shacabka reer Soomaaliland ka shaqeeyeen amba dhiyaas barahaadeen amba doorashadii maalinta dhaweysay laba saxan barsalaha ayaa. Hadda waxa weeye waxaan isku mid ahayn sumcadeena dibadda maanta joogta iyo gudaheena maanta soo yahay. Anoo ma geliyo oo si fiican buu sabti uga waramay ballanqaadadii uu sameeyey Muuse uu kaga baxay ummadda Soomaaliland. Laakiin waxaan sheegayaa maanta dalkeenu uu kala daadsan yahay. Inta 4 sano Muuse fadhiyay dalka
wax horumar u keenay waxaan ahayn niyad jab kala qaybin qabyaalad maayo wax kale ma jirto geesta kale waxa uu mar kale ku celiyay inaanay aqbali doonin in la furo urada siyaasadda isla markaana meesha laga saaro xisbiyada mucaaradka ah ee ucde iyo wadani maanta muuse wuxuu damcay inuu doorashadii dib u dhigo wuxuu damcay inuu annaga meesha naga saaro labadii xusbi wuxuu muuse damcsan yahay inuu laba xusbo yare soo saarto uu la tartamo ka helo aanu kursiga ka degin ilaa intu ku dhimanayo mu taa kaa yeelimayno kaa yeelimayno waxaanu kaaga yeelin dalka waa la wada leeyahay dalka waa la wada leeyahay shahaadad baanu haysanaa 10 sana 10 ka sano wax laynoo siiyeen 2 jeer u orodno warqad baa soo qortay xeerkaasi waa xeer ka soo horjeedista horkaa tiri baarlamaanka uu yaalla baarlamaanka arrintaa u dhaaf baan ku leenay ragga aad soo dirdirisid ee ku hadlaya ee shalita u dambeeya kuwi hadlayay ana u jawaabi maayo dee waan aqaana qiimahooda iyo waxaan aqaanaa iyo caqligooda aqaanaa laakiin aadan kula hadlaya adi wax naga dhexeeya shacabka soomaalida waxaan leeyahay yaan maanta nabad baan dugsanaynay nabad yaan dugsanaynay oo aynu ilaahay ku sugnay farajala qariib aan lahayn yaan muuse nabadda ka ciyaarin doorashadaas inay waqtigeeda ka dhacdo ma ogolaanino waxaa adigu geyin annaguna ma geyno distoorka in la jebiyana ma ogolin ururada waqtigii ay baarlamaanku cayimo isagoo raaciya 2011 xeerka ah ayaan ku kalsoonahay arrintuna waxay u taallaa baarlamaanka soomaalilandba u taallaa